بلا شك ما هي روينا لك ما له با ورسو كم بس شكتا ادونك ميقدا بقيني ها على يا عيد يداري يداري ورك ايجا يري عدي ما ورك ها يري يري انا اذا عدا كان نجيس يداري ورق ادنا نجيسو وقتك ورك هالجوغا مرحبا يداري habeen imu wanaagsan dadka na dhigaysanayo dhamaantii ba ku soo dhawaada warka habeen imee raadiya hiran weyn caawana waxa ugu dooran Sufyaan Takay oo ahaa ninkii dhawaan ciidamada Nisa ay ka soo qabteen dalka Kenya laguna haysto fikirka xaq jirnimada oo maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida Mooshin kadana mid kamida wasiirada ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la diyaariyay iyo dambiga lagu haysto war cusub oo ka soo kordhay loolanka u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya ee kursiga midowga Afrika maxkamadda ciidamada Jubbaland oo xukun adag ku riday askari ka tirsan daraweeshta Jubbaland oo ku kacay qiyaano qaran Ra'iisul Wasaare Hamza Cabdi Barre oo tagay taliska Nisa amarna siiyay hay'adaha amniga dibaddana qodobka ugu door karoon caawo waxa uu noqonayaa maxkamadda caalamiga ee dambiyada oo baadi goobaysa madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Umar Xasan al-Bashir intaas soo dhigaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warka habeenimo haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaas ka sii faafasan waa habeenimo sabti ay sii baxayso axadi ayaa la sugayaa taariikhda miilaadiyadu waxay ku asteysan tahay 16ka bisha Maarso sanadka 2024 aa warka waxaa halkan idin kaga waramaya Cabdi Majid Cabdiraxmaan Aadan haddii aynu ku bilowno sida hor dhaca warka aad ku soo maqasheen Sufyaan Takay oo ahaa ninkii dhawaan ciidamada Nisa ay ka soo qabteen dalka Kenya laguna haysto fikirka xaq jirnimada ayaa maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Bariyare Xamud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya waxaa dhigaystayaal warkaas dib ayaan kaga soo noqon doonaa xukunkaas ama dhageysiga maxkamadda loo dhageysanayo Sufyaan Takay oo ahaa nin dhawaan laga soo qabtay dalka Kenya warkaas dib ayaan ugu soo noqonina bal markan hadii aynu aadno gudiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wada mooshin qabyo qoraal ah oo kalsoonida kala noqoshada wasiirada dawladda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad gudiga waxay Cali Balcad ku heleen masuqmaasuq baasan oo ku takrifal awoodeed oo ay ka mid tahay in wasiirada dawladdu uu si cad ugu tuntay sharciga shaqada dibadda iyo xuquuqda diblomaasiyinta Soomaaliya eedaha ugu waaweyn ee qoraalka gudiga lagu qeexay waxaa ka mid ah ku wasiir dawladda Cali Balcad wuxuu si hareer maray xeerka shaqada dibadda sharciga LR 1104/2013 shaqada ugu yeeray ama shaqada uu ka eriyay qunsulki koobaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga
isagoo qabtay muddo toddoba maalin ah inuu dalka ku soo galo halka sharciga shaqada dibadda uu si cad u tilmaamayo in diblomaasiga la siiyo laba bilood uu ku soo guuro waxa uu booska qunsulka koowaad ee turkiga uu ku qoray qof aan ka tirsaneyn wasaaradda arrimaha dibadda taasoo ka mid ah khilaafaadka sharciga shaqada ee dibadda sidoo kale waxa uu qunsulka koowaad ee safaaradda qatar uu ku magacaabay nin ay isagu qaraabo yihiin taasoo guddigu u arko nin jeclaysi iyo qaraabakiil sidoo kale waxa ay guddigu sheegeen in la baarayo wixii uu ku kacay cali balcad ugu dambeyn guddigu waxa ay sheegeen in tallaabo cad laga qaadi doono guddiga arrimaha dibadda baarlamaanku waxay ogaadeen mashruuca uu cali balcad uu ku horboodayo inuu u yeero dib u habeynta safaaradaha uu yahay mid ku salaysan qabyaalad nin jeclaysi argoosi beegsi qabiil musuq maasuq baasan waxa ayna guddigu u caddaatay in dhammaan tallaabooyinka ilaa iyo haatan qaaday oo dhan ay yihiin kuwa hareer marsan sharciga shaqada bal markan haddii aynu dib ugu soo noqono sufyaan taakeeye oo ahaa ninkii dhowaan laga soo qabtay dalka kenya kuna eedaysnaa faafinta fikirka xag jirnimada ayaa maanta maxkamad ka soo muuqday maxamed baryare xaamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya waxaa maanta maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida la horgeeyay sufyaan sheekh axmed taakeeye oo horey looga soo qabtay dalka kenya ninkan ayaa madow xirnaa hay-adana masuuliyadii sirdoonka qaranka ee nisa waxaan ugu dambeeyay maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada sufyaan taakeeye oo ku caan baxay afar xaasle ayaa caan ka ahaa baraha bulshada kolinta uusan soo gelin gacanta dowladda federaalk ee soomaaliya sidoo kale sufyaan waxaa loo haystaa faafinta fikirka xagjirnimada iyo marnahabaabinta dadka haddii lagu helo dembigan ayaa taakeeye wuxuu mutaysan doonaa xukun adag gaar ahaan xabsi aada u dheer ee ku riday maxkamadda ciidamada ee soomaaliya waxaa bishii oktoobar ee sanadkii hore laga soo qabtay ninkan magaalada nairobi oo uu deganaa islamarkaa laga soo dejiyey magaalada caasimada ee muqdisho kadib markii soo qabashadu iska kaashadeen sirdoonka waddan kenya iyo kuwa soomaaliya su-aasha hadda la weydiiyey su-aal kaliir ay ahayd sida haddii ay maxkamadda aan ka hor sharaxay eedaysanaha waxaa la weydiiyey qaraxyadii ay geysanayaan kooxda al-shabaab oo ah qaraxii zoobo kale qaraxii hargaha isaamaho kale qaraxii shaamo oo kale ma waxaa waaya la yidhi dagaal miya mise wax qalada waa ay geysanayaan nimankaas eedaysanaha basiid wuxuu yidhi dagaal waaye qidada dagaalkeena ka mid tahay dagaal wixii kugu soo gaaro ama qaraxa ahaada ama caadi ha ahaado waa dagaal dagaal uu yidhi miye saddexda eedaysane ee maanta hor fadhida waxaa horjoogo u ah sufyaan sheekh axmed sheekh maxamed xirsi oo lagu naaneysto taakeeye mudan guddoomiye eedaysanaha sida ka muuqata xaashideenna eedda waa 58 jir ma aha nin dhalinyaro ah oo aan isleenahay maanta waa la qalday iyo ninaan isleenahay ma aha da ku filan wuu qabaa mudan guddoomiye aqoon ku filan oo aabbihiis sheekh axmed uu soo siiyey wuu qabaa oo diinta waa la baray sidoo kale nin in muddo a qurba soo jooga wuu yahay laakiin hadda waxa uu ku dhaqmaayo iyo bulshada soomaaliyeed sida u gaalaysiinayo wax la qaada kara maaha mudane guddoomiye waxaa maxkamadda ka codsanayaa halka eedaysanaha kuwaad labaad iyo saddexaad inay ku xukunto mid walba qodobada aan ku soo eedeynay waa ninkii labaad oo ay kenya ka soo qabato hay-adda nisa waxaana taakeeye ka horreeyey sakiriyi kamaal suufi abaashiikh zaki oo isna loo haysino kooxda al-shabaab ugu soo iibin jiray dalka dibaddiisa gaar ahaan waddanka shiinaha uu mahadsan yahay maxamed baryare xaamuud xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa amar ku soo rogay dhammaan hay-adaha dowladda soomaaliya kaasoo sheegeen inay dhammaan dakhliga qaybtan hay-adaha bulshada ay siisay adeegyada kala duwan ee ku shubaan khasnadda dhexe ee dowladda dakhliga waa halbowlaha nolosha ee howlgalka jiritaanka iyo shaqada dowladda sidaas awgeed sida ay dowladdu u hesho dakhli ku filan oo ay ku filnaato waajibaadka ka saaran bixinta iyo fududeynta adeegyada kala duwan ee dadweynuhu ay u baahan yihiin dowladdu waa inay dhammaan dakhliyada kala duwan ee qaybta hay-adaha dowladdu si ay u dhammaystiraan ugu yaraan khasnadda dhexe dowladda ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska guud ee hantidhowraha qaranka bal markan
محكمة عيدمدة قلب كسيدايا وحا اي حكم هذا كري داي ركترسن عيدن كدراويش تكواس او لغو ايدي قيانو قران شكري بريارة ايا ففاهينتو وركن سو جيدين ايسا محكمة عيدمدة جبلان ايا مانتا لسو تاقي عبد الفتاح نور عبد الله حسن عبد الله محمد اي مختار محمد علي او لو هيستو ان اي كوكاين قيانة قران اسلاماركان اي لغوستين قاري هارتوبة قوري دبجاحة يقري كري او اكي فودي سمن او اي لهايين ايدا مادا مامل كجوبلان ايدا سنة ياشا كلا اح عد فتاح نور عبد الله ايو حسن عبد الله محمد وحاو حفيز كحير الالنتا ايدا مادا جوبلان كوزو ايدي انا يا الشواب اوقع انجديين قاري هارتوبة او اي لهايد وزاردة تمرتا اي قيرات كبيها جوبلان يقري اكي فودي سمن اح او بلشادة لوغو اديقي لابدان ايدا سنة او كتر سنة ايدا مادا دراوشت جوبلان ايا لفل غالي الشباب iyagoo aaminsanaa in ay gali doonaan nolol ka duwan noloshii hore eedaysan muqtar maxamed cali oo isna ka tirsanaa ciidamada daraawishta jubaland ayaa ku eedaysan in al shabaab uu gacan galiyay qori BKM ah ama dabajeex kaas oo loogu beddeshay lacag yar oo dhan $4,500 gabagabadii gudoomiyaha maxkamadda ciidamada jubaland gaashaan la dhaxay abdullahi maxmuud ibraahim ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay xukunka saddexda eedaysane oo lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo inay dib u gudaan hantida ay shabaab u gacan geliyeen ama ay ka iibsadeen maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubaland markay aragtay eeda xafiiska xeerlaaninta markay akhriday xaashida ay soo gudbisay xafiiska xeerlaaninta markay ay dhageysatay qiraalkii eedaysanayaasha markay aragtay faldambiyeedkaasi inta uu leeg yahay iyo xajmiga uu leeg yahay markay aragtay inaysan nimankaasi wax udurdaar ahaysan lahayn waxay ku xukuntay eedaysanayaasha soo socda sidan soo socota Abdulfatah Nur Abdullahi ina Ceebla Xasan Cumar soddon jir ah ku dhashay Kismaayo deegaanka Kismaayo maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano xabsi ah iyo inuu soo celiyo inta kaga aaday baabuurkii hardtoobka ee wasaaradda tamarta iyo biyaha khayraadka biyaha ay lahayd iyo qorigii AK-47 ka ahaa oo isagana dawladdu ay lahayd sidoo kale Xasan Cabdullaahi Maxamed Xasan Qoqaani waxay maxkamaddu ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah iyo inuu soo celiyo qaybtii uu ka qaatay lacagtii ay siisteen gaariga hardtoobka ah iyo wixii kale ee maxaan ku dhahay ka helay maxaan ku dhahay qorigii iyo qaybta kaga soo aaday sidoo kale ninka la yiraahdo Muqtar Maxamed Cali ina Hawa Xasan Aadan soddon jir ku dhashay Diisoor gobolka Bay isaguna sidoo kale waxay maxkamadda ku xukuntay 10 sano xabsi ciidan ah iyo inuu soo celiyo oo soo magdhabo qorigii BKM-ka ahaa ee dawladdu ay lahayd xukunka cidii aan ku qanacsanayn waxa u banaan rafcaan inta sharcigu ogol yahay ah wabillaahi tawfiiq maxkamaduna inay xirantaa kaas wuxuu ahaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Jubaland oo xukunka adag ku ridayay rag ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubaland oo qiyaana qaran ku kacay war cusub waxa uu ka soo kordhay loolanka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee kursiga midowga Afrika Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo haddana daris ah ayaa haatan si weyn ugu loolamay hoggaanka sare ee ururka midowga Afrika iyadoo la filayo in doorashada la qabto bisha Febraayo ee sanadka soo socda 2025ka. Danjiraha Soomaaliya ee Itoobiya, Mudane Cabdullaahi Maxamed Warfaa oo si buuxda u matalaya dowladda Soomaaliya ayaa maanta xurunta midowga Afrika ee Addis Ababa kaga qayb gala kulankii 2020-aad ee golaha fulinta ururka midowga Afrika kaas oo diiradda lagu saarayay doorashada soo wajahan ee hoggaanka sare ee lagu wado inay dhacdo bisha Febraayo ee sanadka 2025ka wasiirka arrimaha dibadda Murtaaniya ahna gudoomiyaha gudiga fulinta midowga Afrika Dr. Maxamed Saalim ayaa shirkan ku soo bandhigay warbixin dhameystiran oo gudigu soo saaray taasoo looga hadlay diyaar garowga lagu jiro doorashada muhiimka ah ee hoggaanka sare ee midowga Afrika Soomaaliya oo goor horeba si rasmi ah u shaacisay inay u sharaxan tahay hoggaaminta midowga Afrika ee sanadaha 2025 ilaa 2029
ayaa dhankeeda abaabul xoogan iyo diyaar garow ugu jirto doorashada midowga Afrika oo dhici doonta bisha Febraayo ee sanadka 2025ka. Danjiro Warfa ayaa shirkan ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanayso, isagoo si gaar ah ugu nuuxnuuxsaday in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay rajo weyn ka qabto hanashada hoggaaminta midowga Afrika, isla markaana qorshayaasheeda waxqabad uu ka mid yahay in la dardargeliyo howlaha loo igmada ururka midowga Afrika iyo sidoo kale xal u helidda xasaradaha ka taagan qaar ka mid ah wadamada Afrika. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo dhaweynayso warbixinta diyaar garowga doorashada ee guddiga soo bandhigay, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in haweenka Afrika fursad loo siiyo inay ka mid noqdaan hogaamiyaasha ururka midowga Afrika iyo ka qaybgalka doorashada soo aadan. Muddaxileedka hoggaanka sare ee midowga Afrika ayaa ah 4 sano, waxaana la rajaynayaa in doorashada soo wajahan ee guddiga golaha midowga Afrika ay dhex mari doonto dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ay u kala sharaxan yihiin Fawzi Yuusuf Haaji iyo Raila Odinga oo ka socda dowladda Kenya. Abdiqani Cusuble waa uu mahadsan yahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Bare waxa uu maanta tagay xarunta NISA kadib weerarkii SYL. Sida uu ku waramayo dhaqana Khaliif ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Bare ayaa kormeer shaqo ku tagay taliska hay-adda nabad sugidda iyo taliska booliska Soomaaliyeed, halkaasoo uu warbixino ku saabsan amniga dalka kaga dhageystay kusimaha wasiirka amniga gudaha, taliyayaasha ciidamada booliska iyo NISA. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray hay-adaha amniga inay dardar geliyaan xaqiijinta amniga dalka, kana feeljignaadaan dhagarta oo Al-Shabaab ku khalqal gelinayo ammaanka dalka, isla markaana ay ku doonayaan inay kaga hor istaagaan dadka Soomaaliyeed gudashada waajibaadka alleh. Mudane Xamse Cabdi Bare ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab ee banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in shacabka iyo ciidanku ay yeeshaan iskaashi dhow si loo fashiliyo sirqoolka kooxda. Tagista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Bare ee xarunta NISA ayaa imaaneysay xilli habeen hore weerar ismiidaamin ah xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku galeen hotel SYL ee ku dhow xarunta madaxtooyada, waxaana weerarkii uu fashiliyey sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ka hortagi waayey weerarkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale shalay galab tagay xarunta hay-adda NISA, waxaana uu madaxweynaha halkaasi u tagay sidii uu ogaan lahaa qaabkii uu u dhacay weerarkii hotel SYL iyo sidii Al-Shabaab halkaasi ku galeen. Waa uu mahadsan yahay dhaqana Khaliif oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Qodobadii gudaha ayaa soo dhegaysateen. Dibaddana waxaa ugu dooroon wafdiga maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa booqasho ku tagay magaalada Boorta Suudaan, ayaa waxa ay dhibaato weyn ay kala kulmeen sidii xog dhab ah ay ugu heli lahaayeen halka uu ku sugan yahay dadka la doonayo ee lagu eedeynayo inay dembiyo dagaal ay ka galeen Darfur. Dadkaas waxaa ka mid ah madaxweynihii xilka laga tuuray Cumar Xasan Albashiir iyo kaaliyaashiisa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen iyo Axmed Haaruun. Tan iyo 2009-kii maxkamadda dembiyada ayaana ku daba jirtay Albashiir oo iyo tiro ka mid ah kaaliyaashiisa oo lagu eedeeyey inay galeen dembiyo ka dhan ah bini'aadnimada. Warkii habeenimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiraan Weyn caawa naga inta cid uu dhaafay isagoo maqlay qoraala waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka aynu ku leenahay hiraanweyn.com ama hiraanweyn.net. tan iyo kulankeena tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiraanweyn. Haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarca kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www.hiraanweyn.com ama hiraanweyn.net. Radio Hiraanweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. Dadka ku nool daafaha dunida waxaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhageysan karayaan barta internetka ee hiraanweyn.net ama hiraanweyn.com. Al-Rahmaa.